qaybti kobiyotonaad ee silsiladii jacayl dhiigga ku nool dhaktarka madaway waa dhaanto ka duwan dhaantooyinkii hore waa dhaanta uu sameeyey abwaan dumara waa gabadhii ugu horreysay ee silsilada ka qayb qaadata isla markaana waxay garab istaagtay iyo sibirjeeg waxayna la yaabtay gabdhaha jacaylka u soo bandhigaya raggaya ku difaacay inuu yahay dhammays meel la'aaninay nabti waad ogtay dhagartaad wadiyo dhag xumaa jacayl wiilka kala dhammo erayada ayaa ka mid ah dhaantada ay samaysay abwaanad samsam bedel xaashi oo ku sugan colombos ohayo dalka maraykanka codka dhegiina ku soo dhacaya waa xidiga nairobi cabdinaasir dheere waa laxankii bishaar wadani waa faryahayno kala soco silsilada Ad dibtana ma wax dheece kara